si loogu mahadceliyo laguna dhiirigeliyo ayuu wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada mudane maxamed cabdulaahi salaad oomar shahaadooyin abaalmarin ah ku guddoonsiiyey doorkii ay ka qaateen suurtagalnimadii soo wareejintii xafiiska maamulka hawada ee soomaaliya. waxa ayna kala ahaayeen agaasimo ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ibraahim xuseen xirsi, maareyaha guud ee garoonka jarnaal cabdi ashkar jaamac, ku-xigeenka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda axmed xuseen raage, cumar macalin nuur madaxa garoonka aadan cadde, iyo maamulka fardada garoonka ee wasaaradda maaliyadda cabdulle maxamed cali. waxaa kaloo qayb ka ahaa qaar ka mid a shaqaalihii tababarka loo soo xiray, islamarkaana sheegay inay diyaar u yihiin inay waxay barteen ugu shaqeeyaan bulshadooda. oo qaladkii hadda ka hor dhacay oo diyaaraddii daala inaysan dib dambe u dhicin oo aan kontaroolno oon kortaagnaano insha allah haddii ilaah yiraahdo, shacabka soomaaliyeed waxaan haddii ilaah yiraahdo u ballanqaadaynaa oo ilaahayna ka baryaynaa inuu nagu garab galo hawshana loo idmaday inaan si sax u qabano ay amni ku baxaan amnina kusoo degan. kusimaha maareeyaha hay-adda duulista hawada mudane axmed macalin xasan waxauu sheegay in wasaaraddu ay ka shaqaynayso in shaqaalaha tababar dhammaystiran ay helaan. maanta waxay bilaabeen job training waxa la yidhaaha oo ficiliyan wixii galaaska lagu baray inay ficiliyan u sameeyaan, kadibna waxaa la bari doonaa level 2. level 1 ay hadda barteen, level 2 ee la bari doonaa, kadibna level 2 ayay practice ku sameynayeen oo shaqadii rasmiga ahay ayay qabanayeen, kadibna level 3 ayay baranayeen. guddiga gaadiidka ee golaha shacabka oo shaqadiisu tahay la socodka habsama socodka arrimaha socdaalka iyo shaqada garoonka ayaa ku dhiirigeliyey hawsha ay qabteen wasaaradda iyo hay-adda duulista hawada. waxaan aada ugu faraxsanahay oo aada u soo dhoweynayaa wasiirka, maareeyaha iyo madaxda sharafta leh ee aviationka, madaxda eleboorka halkan jooga, dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa oon ku faraxsannahay inaan idinla qaadanno shahaada sharafta. maxamed cabdulaahi salaad oomar wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa ugu mahadceliyey mas-uuliyiintii sida ay uga qayb qaateen in horumarkan la gaaro, waxauna sheegay in weli ay u yaalaan howlo badan wasaaradda. dadka halkan aan isugu yeernay waa dadkii runtii nagala soo shaqeeyey arintaasi, noona suurogeliyey in hawada soomaaliya laga maamulo waddanka gudihiisa waqtigii loogu talagalay. immigrationka for example waxaa noo soo guuray dad ka badan 70 qof oo ajnabi ah, iyo in ka badan intaas oo maalinba imaanaysay waddanka kana laabanaysay oo khubaro ahayd. intaasina waxaa dhacday in arintaasi ay si wanaagsan noogu dhammaatay iyada oo wax dhibaato ah aanan kala kulmin, dadkaasna ay la kulmin, hay-adana la kulmin. tani markii xafiiska maamulka hawada loo soo wareejiyey magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya, waxaa la bilaabay tababaro aqoontooda kor loogu qaadayo shaqaalaha xafiiska maamulka hawada si ay ula jaanqaadaan kuwa caalamka. waxaana soo dhammaaday wejigii labaad ee tababarka amniga garoonka, iyadoo dhowaan la bilaabi doono kuwa kale. cabduqaadir cali axmed warbaahinta qaranka muqdisho.